booliska koonfur afrika ayaa waxay soo furteen ganacsada soomaaliyeed oo u af duubnaa kooxa burcadahaa sida ay sheegeen booliska dalkaasi koonfur afrika. wararkii laga helayay dalka koonfur afrika ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliiska dalkaasi koonfur afrika ay soo badbaadiyeen ganacsada soomaaliya oo caan ka ahaa dalkaasi, kaasi oo dhowaan lagu afduubtay dalka koonfur afrika. ganacsadahani oo lagu magacaabo cabdiwaaxid salaaxuddiin ayaa kooxa burcad koonfur afrikana waxay horaantii bishaani ay ka afduubteen meel u dhow goob ganacsi uu ku lahaa magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyey baadi goob lagu hayay. qaar ka mid a ganacsatada soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool ee koonfur afrika ayaa risaale waxay u sheegeen in howlgalkaasi ay ka sameeyeen booliiska dalkaasi koonfur afrika magaalada johannesburg ay ku soo furteen muwaadinka soomaaliyeed, sidoo kalena ay soo qabteen rag lagaga shakisan yahay inay faraha ay kula jireen falal dembiyeedyo kala duwan. dalka koonfur afrika ayaa waxau ka mid yahay dalalka inta badani falal dembiyeedyada boobka hantida loogu geysto dadka soomaaliyeed, waxaana sanadkii tegay 2019 dalkaasi koonfur afrika lagu dilay soomaali fara badan. magaalada london shir ay ku yeesheen guddoomiyaha madaxa xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ee sheekh shariif, iyo sidoo kale ergii qaramada midoobey ee soomaaliya ayay kaga wada hadleen khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. kulan ay ku yeesheen magaalada london ee dalkaasi ingiriiska, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ahna guddoomiyaha madaxa xisbiyada qaran sheekh shariif sheekh axmed iyo ergeyga gaarka ee qaramada midoobey ambassador james sowan ayaa waxaa laga wada hadlay arrimo badani, kuwaasi oo ku saabsanaa soomaaliya. labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen doorashada galmudug inay noqoto mid howlaheeda loo wada dhan yahay, qabsoomideeda doorashada waqtigeeda inuu ku dhaco heshiiska lagu wadana uu yahay mid la dardargeliyo, sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobey ambassador james sowan ayaa sheegay in dhammaan saamilayda siyaasadda ee soomaaliya lagaga baahan yahay in ay kaalin mugla ay ka qaataan sidii xal lagaga gaari lahaa arrimaha siyaasadda ee doorashada ee soomaaliya. warka fiid idaacadda risaale ayaad dhegeysanaysaan oo idinkaga imanaya muujada f m-ka 102.2 megahertz, bal markaane wararka dibadda ayaanu eegi doonaa. waxaanu eegi doonaa yuhuuddu waxay sheegtay inay doonayso in ay sheegato danta galbeed. wasiirka difaaca ee meelka adag ee israa'iil ayaa arbacadii ku baaqay in israa'iil ay si rasmi ah ay qayb ka mid a dalkeeda ay ugu sheegato saddex meelood meel ka mid ahaa dhulka la haysto ee daanta galbeed, iyada oo la waafajinayo qorshaha madaxweynaha maraykanka ee kaga dhawaaqay bariga dhexe. qorshaha trump ee nabadaynta israa'iil iyo falastiin loogu magac daray heshiiska qarniga ayaa dhigaya in dhammaan deegaanada yuhuudda ee daanta galbeed ay ku sii jiraan gacanta israa'iil. wasiir naftali bennett oo ka mid ahaa dowladda isbahaysiga ee netanyahu ee balse ka tirsan xisbiyada midigta fog ayaa amray in la sameeyo kooxo sharci iyo sidoo kale kooxo madax bannaanida israa'iil kaga dhawaaqa dhammaan deegaanada yuhuudda ee daanta galbeed. falastiiniyiinta ayaa hadalladiisa ku micneeyey in ay caddayn u yahay qorshaha trump ee uu yuhuudda ugu fasaxayo inay si rasmi ah ay u sheegato daanta galbeed oo ay haystay taniyo sannadii 1976 markaasi oo ay ku qabsatay dagaal carabta iyo yuhuudda dhexmaray. warkii fiidnimo ayaa intaasi ku dhan dhegeystayaal, aad kala socoteen risaala muqdisho soomaaliya, sidoo kale jowhar radio asal 88.6 megahertz. intaana warkankiisa kan xiga ku kulmi doono sida ayo nabadgelyo. aana ku bilowna maamulka somaliland ayaa waxay sheegeen in ay ugu jiraan heegan buuxa xanuunka ka dilaacay gudaha waddankaasi shiinaha, kaasi oo saameyn badan ku yeeshay dunida. madaxweynaha somaliland muuse bihi cabdi ayaa maanta kormeeray shaqaalaha iyo dhaqaatiir loo tababarayay kahortaga iyo la tacaalidda xanuunada ka dilaacay dalkaasi shiinaha ee coronavirus, kaasi oo dalalka caalamka oo inta badan ay dadaal ugu jiraan xakamayntiisa. madaxweynaha uu helinayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madaxweynaha iyo maareeyaha hay-adda duulista ee madaarada somaliland ayaa waxay kormeereen diyaarado oo badan, kaasi oo saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee
xaaladda guud ee dalalka caalamka. Waxaana ay sheegtay Somaliland in ay dadaal ugu jirto sidii ay u xakamayn lahayd cudurkaasi. Waxaana ay sheegtay in laga cabsi qabay in garoomadeeda baaritaan ay ka samayn doonto, sida uu hadal ku dhigay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Bihi Cabdi, kaasi oo ka hadlayay shir uu u qabtay kormeeritaanku ku sameeyey maanta magaalada Hargeysa oo uu ku kormeerayay dhaqaatiirtii kuwaasi oo loo carbiyey sidii ay u xakameyn lahaayeen cudurka coronavirus. Sidoo kale tababar loo siiyey in ay kula dhaqmaan dadka kasoo degaya garoonka magaalada Hargeysa ee Cagaal International. Marka hore qoladeed boorka waxaa laga rabaa inay samayso control ama tendoindhisa ama hangardhisa meel dadka lagu hayn karo, la degenaan karo oo degdeg ula marisa waa laga rabaa. Dhulka waa haysaan, dhaqaalaha la kasoo galayla kuwaa bilaabaysa. Halka waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar hadday gurmad tahay ciidan unbaa la rabaa, ee waxaa la rabaa airborka rakaab kasoo degaya inanta neerasi markay fir taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa iska riixa yaranteed, yana wax shoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliska iyo ciidamadu inay aad gurmadkan u galaan oo baasaris kasoo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo oo maxmedeeyan kale. Deetara wixii ina sare sharsana amarka dhaqaatiirta la fuliyo, waayo waxaa la isma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhaqaatiirtu ma khatarta gelaysa, adiga waxa idinkaa dusha ka qabataa. ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu caddeeyey inaysan jirinayn wax khatar oo weyn ah, balse ay tallaabadan ay tahay taxadar iyo kahortag, islamarkaasina ay heegan ay geliyeen dhaqaatiirta u carbisan kahortegidda iyo baarista xanuunada coronaviruska oo maanta meelo badan oo dunida ah ku faafay, kaasi oo saameyn ku yeeshay. Ma jiro dee sas khalkhal ma jiraa laleeyahay khalkhal ma jiraa, laakiin dee amar baa jiraaya ila wax walba laga baqayaa waa inuu halkaa wadadu sidii la filay wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhoweynaya ama cusbaal ka shaqeynaya inta ay dhakhaatiirtu u xadideen ah soo dhaafa waa ku ekaada ila khatar looda geli maayee. Dadkeenu hadday jeer waa kuwan da isjirjiira una isu dhowaadee amar diida ee waxba u jirin. Marka waxaa laga rabaa dadka hawsha maamulkaaya iyo shaqaalaha airborkaba, qofka caafimaadka dhakhtarkaaya arrintan khatarta isagu gelaya waa in ishaaradiisa la maqa. Halka qofku joog xarig qofka meel haloo xiro si aan nabadgelyadeena u qabano. Taynu halkan maanta u nimid inaan ummadda gaarsiino waa taa khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furay. Marka inaanu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la galo. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo kormeerayay dhaqaatiir loogu talagalay sidii ay u baari lahaayeen madaarka dadka kasoo degaya ee ka imaanaya wadamada dibadda ah ee amase soo galaya Soomaaliland sidii lagaga baari lahaa cudurka coronaviruska oo saameyn ba'an ku yeeshay dunida, kaasoo ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha, kaasi oo ku baahay dunida inta ugu badani. Waxaana dhaqaatiirta iyo sidoo kale dalalkuba ay heegan ugu jiraan sidii cudurkaasi xakameyntiisa loo sameyn lahaa. Markaan bale waxaan aadi doonaa dhanka iyo Hiiraan. Tirada dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay gobolka Hiiraan ayaa sii korratay. Cabdiqaadir Maxamed Oole Jakarta ayaa ka waramaya. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan cudurkii shuban biyoodka ahaa ee deegaanadaas ka dilaacay oo weli taagaya heerkiisa, islamarkaana goobaha caafimaad ay ku yartahay agabka caafimaad iyo dawooyinka kala duwan ee looga hortago cudurkan. Cudurkan halista ku ah dadka tabarta daran ee la daalaa dhacaya nolosha ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee soo barakacay kuna dhaqan deegaanada kala duwan ee hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. waxaana wararka la helayay sheegayaa inay korortay dadka cudurkaas oo soo ritay, kuwaas oo ku kana nool deegaano duleedka ka ah magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana in ka badan 100 ruux la dhigay isbitaalka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga ee ka howlgala deegaan ka tirsan Hirshabeelle ayaa saacadii lasoo dhaafay sheegay in astaamaha lagu yaqaano shuban biyoodka ay ka mid tahay inuu sii xoogaysto maalinba maalinta ka dambeysa.
dhaxaysa taas oo keentay in dad hor leh cudurkaas uu soo ritay lageeyay isbitaalka cudurkan shuubiyoodka ah ee ka dilaacay beledweyneh ayaa 2 toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa u geeriyooday 2 ruux oo caruur u badan waxaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay saameyntii ee fatahadihii ka dhacay gobolkaas ku yeesheen magaalada beledweyne iyo tuulooyin hoostaga oo dhowr ah waxaana dhowaan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka hirshabeelle ee u baaqday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee soomaaliya inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan si looga hortago waxyeelo ka dhasha fatahadaas ama waxyeelo ka dhasha cudurka shuumbiyoodka ah madaxweynaha maamulka somaliland deni ayaa waxa uu ku baaqay in dagaal dhaqaale lala galo ururka al-shabaab sidoo hadalka u dhigay cali xasan cali ayaa tafaasiisha warkan inoo haya madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani oo ku sugan magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro al-shabaab iyo sida loogu guulaysan karo saciid dani ayaa waxa uu sheegay in laga daalay dagaalka dhinaca milatariga ah ee lagula jiro al-shabaab ha yeeshee xalka uu ku jiro in loo wajaho dagaal dhinaca dhaqaalaha ah madaxa soomaalida ayuu sheegay inay dayaceen mas-uuliyadda ammaan ee dalka isla markaana qorsho laga soo abaabulay soomaaliya lagu weeraro kenya dhalinyaro fara badan oo soomaaliya oo maanta qayb ka qaadata nabadgelyo la-aantaas ama ka tirsan ama lagu been laxoosado ururada argagixisada qayb ka mid ah waxaa ku sababaya shaqo la-aanta baahsan iyo dhaqaale xumada haysata marka la dagaalanka fikirkan xag jirka ah iyo nabadgelyada ka soo horjeeda daawadooda maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya lakin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalena in loola diriro oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo oo isku socodka xuduudaha soomaalida u dhexaysa la foormaargareeyo oo siday hadda yihiin si laga bedelo oo masaalixda la ysku xiro oo dadku isdhexgalo oo danuhu ay isdhexgalaan si nabadda loo wada ilaashado marka arrintaas waxaan rajaynayaa iyadana in lagu darsado qodobada la rabo in soomaaliya iyo kenya ay iska kaashadaan si waxyaabahan loo ilaaliyo